بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تونا أكسن دا وضيال وأيان لو إدلا سعود سيني وراركي يوغدن بيارمها الصومالية عالم كا قضبادا أودن كتيفي كودا ودون تانا وحا كميدا دولد فدرال كصومالية وكدك تي أرين كدح سعود تقرون كاستاديا مغديش دولد صومالية وعيد مهر لقيني سعيلوا دولد شيناها أوار كسو سارتح حالد صومالي دا كون الووهان سودان أو غلاتين البشير لوغ عنجلي محكمة دا آي سي سي رئيس الوزارة قيرة ولكن من مسترس آدري أوزلي إيو حمنا أي هرك عيسي عيد مدى تركيغ إيو كوا سيريا أو دقالمي دولد دا باكستان إيو إيران أو غاري هشيس مهيم و أهلا بدا ودن إيو إسبهايسيغ ناتو أو شركة يالان إيو الغلقو دا دالك عراق قضبا داس إيو قضبا كالي إياد ودن كتيفي كو دا ودن تان ومالي نما أربعة آه تاريخ دون أيكو بيغان تاهي لبي يتوانك بيش فبروري إيو لبدا كوني لبا تنك هاتن نو دير جروبا قضبا دا وركاس أوف إتسان هدي آد نغو عصوب تاهي داود سبسكرايب سار ودن كتيفي أو فرق دنبلايل كسي آد أنك تقفك أغوه الرأي آد داود وررك تايدا له أينو هل كان إدين سوغلينو هدي ساحي بدينا نغو تحانا كم نتهاي لو داك ساحي بدا داك لسي ساحي بدينا عصوبو غامي النغدان لايك تنها نغاه المامينة أنكو بلابا مرك هوري دولد فدرال كصوماليا أيا ميلو واناكسن مريني سادا يعتير كغرون كيستادي مقديشو كاسو إمين كالاديق يعاوز كمعمل كاة يل كيري وحو غرون ككودحيا لا حافد دان أول يرادة تولادة إسبورتيغة إستادي مقديشو وحان الدول كاسيو أن مرنا هوري لوردي سان مركي لغاسو تغا بربوركي كودا عيهاتان لشيغيا إنا إجيران داد وحان غلطاقيا وزيرد عيارها دولد فدرال كصوماليا قديجة محمد ديريا أيا إيادو أرين تاسي كدقي سوحي تري أنيغا كوزيرهان وزاردة دانيارد عيارها إياد أمام با عيارها كالدوان إيهوستاغ وزاردة إيباهوين تيسبورتغ صوماليات مرنا أقبالي ما إنو إن قريا لغا دحجيح دا إستاديو مقديشو وحاسوا وحي صدن كي سانا إلا صودا في أي كحشونا يين جبهديه إيهو قامي كوحد يدي مقالة داني صومري حدو ويجرت الدولد أودو له إلالين تأمنيغنا ميالي دونا إن شاء الله كحشو دا وحي هورتاو كحشون جري أي دبا ديكتي دانكا كليتانا قدومي حيجينكا عيل واق إيو قول كقدو مدن سهل معلن آذن أيار شاقي إن ما أنت أي سوغيان إذا مكة ترسن كوة دولادة أو سعادها سوصعد كوة جهان قدها الدقمداسي سهل أو وريسي سي ورباهين تأيار شاقي إن إذا مداسي أي لو وريقي دونا نامنيق الدقمدا عالوا سيدو كلي وحو تلمامي إن أي سوغو جيران ملتري بوليسي أسلوب سيدو هذا الكاودقي قدومي يكوحيين كعالوا وهذا الكيسة سي وطا أيا كدل بدي دولادة فدرالكا إن أي سن هلمامين إذا مدي هوري أغهو القلي الدقمداسي كواسو أو تلمامي إن أي كسو شقيين دروفا أدك tan iyo sanadkii 2019kii dawladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay geeyneysay xuduudaha dalka ciidamada qaranka si ay u difaacaan Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadan ayaa sidoo kale sare u qaaday xisadda u dhaxaysa dawladda dhexe iyo Jubaland ee ka taagan gobolkaasi dhanka kale tan dawladda Shiinaha ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Wuhan ee dalkaas oo ah halka uu ka dilacay xanuunka coronavirus tirada dadka u dhintay cudurkaasi ayaa maanta dhaaftay kun qof ayadoo guddiga caafimaadka qaranka ay sheegeen in maanta 4 ah ay 408 qof oo cusub ay u geeriyoodeen cudurkaasi taas oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 1016 qof qoraal ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in xukuumadda Beijing ay qaaday talaabooyin dhowr ah oo lagu xaqiijinayo badbaadada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baranaysa Wuhan ardayda Soomaaliyeed ee Wuhan waa ay bad qabaan maamulka dawladda hoose ee Wuhan ayaa adeeg wax ku ool ah siinaya ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho dhinaca kale ee safaaradda ayaa ugu mahadcelisay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ahmed Ciise Cawad in uu yiri Soomaaliya waxa ay shacabka Shiinaha ku garab taagan tahay dagaalka ay kula jiraan faafitaanka cudurkan aad ayay China uga mahadcelinaysaa saaxiibka dhabta ah waa kan xilliga baahida cudurkani waa xilli kooban laakiin saaxiibtinimada waa ay jirtaa waligeed ayaa lagu yiri qoraalka dhanka kale tana masuuliyiinta dalka Suudaan ayaa ogolaaday in dadka ay doonaysa maxkamadda dambiyada dagaalka ICC loo gacan geli doono go'aankan ayaa lagu gaaray wadahadal nabadeed oo u dhaxeeya dawladda Suudaan iyo mucaaradka gobolka Darfur go'aankan ayaa dhabaha u xariya in madaxweynaha hore ee dalkaasi Umar Xasan Al-Bashir loo dhiibayo maxkamadda Heeg si uu u wajaho eedeymaha loo haysto Al-Bashir ayaa waxaa lagu eedeeyay xasuuq iyo dambiyo dagaal oo ka dhacay Darfur markii uu dagaalku halkaasi ka qarxay 2003 halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 300 oo kun oo qof cadaalad lama heli karo haddii aan la dhayn dhaawacyada waxa sidaas yiri afhayeen u hadlay dawladda waxaan isku raacnay in qof kasta oo laga soo saaray waaran lagu soo xirayo la horgeeyo maxkamadda ICC taasi si cad ayaan u sheegayaa ayuu yiri maxamed maxamuud xasan al-bashir ayaa waxa xukunka lagu tuuray bishii april ee sanadkii tagay waxa uu awooda kula wareegay afganbi military oo dhacay 1989kii waxaana uu dalka maamulayay muddo 30 sano ah dacwad oogeyaasha maxkamadda heeg ayaa dalbaday in maxkamad
dad oo hor yimaado si loogu qaado dacwadaha eedaha la xiriira dilalka ka dhacay Darfur. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in 2,500,000 oo kun oo qof ay ku barakaceen dagaalkii Darfur. Al-Bashir ayaa waxa December-ti tagtay lagu xukumay 2 sano xabsi ah kadib musuqmaasuq lagu helay. Dhanka kale, tanha Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa kula kulmay agaasimaha guud ee hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada dhaqanka iyo sayniska Andre Aslesli oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Kadib kulanka oo looga hadlay horumarinta wada shaqeynta Soomaaliya iyo UNESCO, ayaa wasiirka waxbarashada Abdullahi Goodax Barre oo qayb ka ahaa shirka iyo Andre Aslesli waxa ay kala siixdeen heshiiska Soomaaliya iyo UNESCO, isaga kaashanayaan horumarinta waxbarashada iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyada casriga ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa munaasabadda saxiixa heshiiska ka sheegay in Soomaaliya ay aaminsan tahay in dhaqanka qaybka ka yahay soo yaalka bulshada iyo jiritaankeeda, isla markaana muhiim u yahay horumarka iyo heegsiga mustaqbalka, isagoo intaasi raaciyay in Soomaaliya ay u taagan tahay xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta kala dhexeeya UNESCO. Soomaaliya ayaa UNESCO xubin ka ahayd laga soo bilaabo 1960-kii. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in kubiirida Soomaaliya ee ahdiyada UNESCO ee 1972 iyo 2003 waxay horseed u noqon doonaan in la dhowro goobaha taariikhiga ah dib loo nooleeyo hidda dhaqameedka laguna daro diiwaanka caalamiga ee goobaha taariikhiga ee caalamka. Dhanka leetana, waxaa dhacay weerar ka yimid dhanka ciidamada nidaamka Syria kaasoo lagu dilay shan askari oo Turkish ah oo ku sugnaa xero ku taalla waqooyi galbeed Syria. Weerarkan ayaa sii cakiraya xaaladda kadib weerarkii hore oo sidan oo kale ah lagu soo qaaday ee ciidamada Turkiga toddobaadkii hore. Ciidamadan Turkiga ayaa xaqiijiyay in duqeyntan oo aad u badneyd oo ka dhacday Taktanas oo ka tirsan gobolka Idlib ayaa sidoo kale ay kaga dhaawacmeen shan askari oo kale. Turkiga ayaa markiiba ka falceliyay weerarka isagoo sheegay inuu dhulka la simay in ka badan 100 bartilmaameed oo ay ku sugan yihiin ciidamada Syria. Wuxuu ahaa weerar ba'an oo ka dhacay Idlib, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidankeena oo gudanaya ee xuquuqda caalamiga ah ee ka hortaga gacanka hadalka iyo xasradaha aadanimo, ayuu yiri Fatahan Altan oo warfaafinta uga qaybsan madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Wuxuu daba dhigay inay burburiyeen dhowr bar oo ciidan si ay ugu aargutaan ee askarta ee laga dilay. Wasiir dabadeedka Turkiga Mevlut Çavuşoğlu ayaa sheegay in Ankara ay jawaab siisay fulayada ciidankooduna uu qaadayo tallaabooyin loo baahan yahay oo kale. Dhanka kale, tan dawladda Pakistan iyo Iran ayaa ku heshiiyay dadaalo farsamo oo la xiriira horumarinta ganacsi ee u dhexeeya labada wadan. Labada dal oo wadaag ah ayaa uga gol leh arintan sidii looga taqallusi lahaa ganacsiga sharci darrada ah ee lidiga ku ah dhaqaalaha. Burcadda ka shaqeysa gaaska sharci darrada ah oo u dhashay Iran ayaa la aaminsan yahay inay qiimo jaban ay ku geeyaan dalka Pakistan. Arintan ayaa waxa sidoo kale qayb ka ah muwaadiniin u dhashay labada dhinac, waxaana arintani cabasho xoogan muujiyay ee xukuumadaha Tehran iyo Islaamabad. Si kastaba ha ahaatee, heshiisyada labada dal ayaa ay gaareen ayaa sare u qaadi doona waaxyaha canshuurta ee ku sugan xadka Pakistan iyo Iran. Dhanka leetana, isbahaysiga dalalka reer galbeedka ee loo yaqaan NATO ayaa ka fiirsanaya ballaarinta howlaha tababarada oo ay ka wadaan gudaha dalka Ciraaq. Wadamadan oo hormuudka u yahay Mareykanka ayaa dagaal kula jira kooxaha argagixisada, gaar ahaan Daacish. Diblomaasiyiin ka tirsan NATO ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin howlgalka tababarka oo ay ka wadaan Ciraaq. Xogeyaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in wasiirada difaaca ee xubnaha ka ah dalalkan ay ka arinsan doonaan mustaqbalka howlgallada ay ka wadaan dhexe. Kulankan oo bilaaban doona maanta Arbaca ayaa socon doona ilaa 2 maalin oo kale. Haddii aynu nahay NATO, waxaan qaban doonaa wax badan, waxaana ka arisan doonaa sida keliya ay tallaabadani aan u qaadi lahayn, ayuu yiri Stoltenberg. Kadib markii Mareykanka uu geystay 2 bishii hore ee January taliyihii ciidanka kacaanka Iran, General Qasim Soleimani, ayaa waxaa sii kordhay carada ay shacabka Ciraaq ay u qabaan ciidanka shisheeye. Ugu dambeyna, maxkamad ku taalla dalka Ruushka ayaa xabsi gaarayay ilaa 6 sano ku xukuntay 7 xubnood oo ka mid ah shaqsiyaadka u ololeeya ee xisbiga midigta ee mucaaradka ku ah dowladda. Waxaa lagu eedeeyey in ay maleegiyeen weerara ka dhaca Ruushka intii lagu guda jiray ee koobkii adduunka ee sanadkii 2018. Xubnahan oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Network ayaa doonayay inay weerar ka geystaan magaalada Penza. Si kastaba ha ahaatee, eedeysanayaasha oo da'dooda u dhexeysa 33 sano ilaa 24 sano ayaa diiday dembiga lagu soo oogay, iyagoo oo hadal koobani ka jeediyey maxkamadda ayaa waxa ay ku eedeeyeen maamulka Kremlin
in uu ku xadgudbay intii ay xabsiga ku jireen. Dalka Ruushka ayaa dhowr mar waxa ka dhacay weeraro argagixiso oo lagu qaaday xarumaha dawladda. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyay warkii waddanka. Intii aan ka gaareyna warkiyaga xiga, waxaan kaga tagayna Guuliyo Gobanimo.